بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد صحابي waxaan qaadan doonaa cashirkeena toddobaad oo ku saabsanaan doona isla siraha ku jira WhatsApp-ka ayaan qaadan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim waxaad si toos ah u tagaysaa WhatsApp-kaaga waxaad tagaysaa saddexda dhibcood ee sare waxaad tagaysaa settings markaad tagto waxaad ku dhufanaysaa xagga sare ee icon ku qoran xagga sare waxa ku jira privacy security iyo change number ayaa ku jira insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu ka horeynaynaa halka ay ku qoran tahay two step verification waxa weeye waa code aad ku xidhanaysid laba jeer aad ku celinaysid oo aad ku xidhanaysid WhatsApp-kaaga si aan haddii laga jabsado uu u weydiiyo qofka jabsada koodkaasna waa inuu yahay mid aad adigu garanayso koodkaasina waa inuu ahaado mid aanad ilaaweyn haddaad ilowdo lambarkaaga dib dambe WhatsApp uguma isticmaalaysid waxaad gelinaysaa emailkaaga markaad geliso isna waa in aanad weligaa ilaawin email aanad ilaawin aad ku xidhato haddii aad emailka ama koodhka miduun ilowdo suurtagal kuma aha lambarkaaga inaad dib dambe ugu isticmaasho WhatsApp markastoo sidoo WhatsApp ku samayso wuxuu ku weydiinayaa koodhka iyo emailka haddaad ilowsan tahay waad khaldi doontaa kadibna kuma samaysan doontid halka ayaan digniin idinku siinayaa two step verification ayaad ku dhufanaysaa two step verification markaad ku dhufato waxaad gelinaysaa code aad adigu garanaysid aanad ilaaweyn ayaad gelinaysaa marka koobaad mar labaadka kii ayaad ku celinaysaa oo ku xaqiijinaysaa aniga way igu samaysan yahay mar saddexaadka waxaad gelinaysaa gmailkaaga mar afraadka gmailka ayaad ku xaqiijin doontaa afarta jeer ayaad mari doontaa insha Allah bidmillaahi kariim sidaasna ayuu kuugu samaysnaan doonaa marnaba ha ilaawin codeka iyo gmailkaaga toona insha Allah bidmillaahi kariim waxaan tagaynaa xagga sare ay ku qortay privacy waxaad awoodi kartaa inaad waxna xidho waxna isku furto halkan waxaa ku qoran last seen xilligii ugu dambeysay la arkay ma in qof kasta ayaa arkay xilliga aad ka kacday WhatsApp-ka iyo xilliga aad soo gashay mise waxaad doonaysaa kaliya dadka lambarkaaga mobilkaaga kuugu kaydsan kaliya mise waxaad doonaysaa in aanay cidina arkin inaad xilligaad ka kacday khadka ee aad WhatsApp-ka ka kacday ma waxaad doonaysaa profile-kaaga inay cid waliba aragto mise waxaad doonaysaa kaliya dadka lambaradaadu ay u save garaysan yihiin inay arkaan WhatsApp-kaaga mise cidina inaanay arkin waxaad tagaysaa statuskaaga markaad tagtid waxaad odhanaysaa my contact ay kaliya ha arkaan statuskayga halkan ka hooseysa waxaad ku dhufanaysaa my contact accept marka laga reebo intaa iyo intaa yaanay arkin statuskayga intaasoo qof marka laga reebo yaanay arkin WhatsApp-kayga inta kale ha aragto intaan calaamadisay mooyaane inta kale statuskaaga way arkayaan halkan waa only share with qof qura ayaad la wadaagaysaa qof kaliya ayaad tusaysaa asxaabtaada oo dhan oo kale waad ka qarinaysaa tii hore ayay cagsi ku tahay insha Allah bidmillaahi kariim inaad taan fahanteen oo aad in badan u taqaanaan halkan waxaa ku qoran recepts akhri ta wax qoraal aad dirtay qofku ma ogaanayo qoraal lagu soo diray ma ogaanayo inaad akhriday adna ma ogaanaysid in qoraalkaagii aad u dirtay qofka uu akhriyay si qofku uga xidhan yahay ayaad awoodi karaysaa waayo qofka markaad imika message u dirto qofkii waad garanaysaa inuu eegay iyo inaanu eegin halka laakiin haddaad iska xidho cidina ogaan mayso inaad qof message-kiisii akhridid sidii hore aanu soo qaadanay last sin xilliga kuugu dambeysay cidina ma arkayso WhatsApp-ka inaad ku jirtid inaad online tahay inaad ka baxday goor kuugu dambeysay cidina ma ogaan karayso sidii qof blog aad saartay oo kale ayay la mid tahay sidoo kale adiguna ma arkaysid dhammaan dadka xilliga ugu dambeysay ee kuugu dambeysay waxaan tagaynaa halka ay ku qoran tahay group ma ku dhibay oo in badan ma kuu dhibay oo ma isaga taagweeda group lagugu soo darayo cid allaale cid kugu soo dartayna aanad garanayn waxaad dooran kartaa in group ay cid aan ii save garaysnayn mobilkayga jirin ay igu soo dirto ay igu soo diri karto cid allaale cid ay doonto may kaliya dadka igu kaydsan waa inay groupka igu dari karaan may waa in ay igu dari karaan qofka iyo qofka waad iska reebaysaa qofka iyo qofkaasi inay igu dari karin group laakiin intaas ay igu dari karto insha Allah bidmillaahi kariim waxaan qaadan doonaa cashirkeena sideedaad aan kaga sii jiri doono isla siraha ku jira WhatsApp-ka ayaan ku qaadan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Assalaamu calaykum.